Ibrahim Traore oo ka soo laabtay safar uu xariga kaga jireeyay iskool cusub ayaa markii uu ku soo laabanayay gurigiisa wadadii uu soo socday wuxuu ku arkay nin aad u dayacan oo tuugsada ah fadhiya darbi kulul oo qoraxduna ay aad u kulushahay isla markaasna dabayl ay ku dhacayso hadaba ninkaasi wuxuu watay warqad ay ku qoran tahay fadlan icaawiya oo igu caawiya lacag aan ku iibsado cunto maadaama ay gaajo hayso kadibna qoraalkaasi ayaa wuxuu soo jiitay madaxweyne Ibrahim Traore gaarigii ayuu ka soo degay wuxuuna u soo dhawaaday shaqsigii uu rabay inuu caawiyo deedna markii uu soo dhawaaday waxa dhacday xaalad lama filaana maadaama qofkan uu soo dhawaaday ee uu rabo inuu caawiyo uu noqon doono qof noloshiisa saameyn ku lahaa oo ay yaraantiisii hore saaxiib ahaayeen balse markii hore isagu muusan ogeyn maadaama mas'uuliyad ka saaran tahay muwaadiniintiisa wuxuu is yiri qofkan ha dhaafin oo caawi ugu yaraan deedna markii uu dul tagay wuxuu ogaaday inuu qofkan yahay saaxiibkiisii yaraanta ee iskoolka isla aadi jireen aadna u caawin jiray waxbarashada ka caawin jiray isla markaasina garab iyo gaashaanba u ahaa markii uu soo dul istaagay aad ayuu ugu naxay in saaxiibkiisii waxbarashada ku fiicnaa ee hamiga lahaa in uu maanta halkaas ku dambeeyay isla markaasna noloshiisu ay sidan tahay markii uu soo dul istaagay saaxiibkiis oo magaciisu ahaa Muuse ayaa wuxuu ku yiri Muuse qofkani ma adigiiba deedna Muuse kor ayuu u eegay oo wuxuu isdhahay qofkan magacaaga garanaya ee raba inuu ku caawiyo waa ayo markuu dul kor weegay wuxuu ogaaday inuu yahay madaxweynihiisii ama saaxiibkiisii yaraanta wuxuu ku yiri hadda ma saaxiib ayaad iigu yeeri doontaa mise waad caawin doontaa mise halkaas ayaad iga dhaqaajin doontaa inta kadib waxa dhacday inuu saaxiibkiis hore u sii kaxaysto isla markaasina uu geeyo gurigiisa oo uu noloshiisa wax ka bedelay xaaladaasina ay ku sababtay saaxiibkiis in qoyskiisa ama family problem ay ku dhacday taasina ay sababtay in noloshiisa oo dhan ay galaafato oo uu ku soo dhaco inuu noqdo qof darbi jiifa oo aan hoy lahayn sheekadan waxaan ka baran karnaa in madaxweynayaasha xukunka inoo haya ay caawiyaan shacabkooda isla markaasina waxa kale oo aan ka baran karnaa in saaxiibtinimadu ay tahay wax wanaagsan oo qof kale saaxiib wanaagsan uu mar uu noloshiisa uu caawin doono ama uu caawin karo